hataa gabdhihii hataa waay bilaaba inay isku <laughs> kala kiciyaan markaan oo jiimka gabdhaha jimay ku biireen dareenkeeda waxay ku xeran tahay mudo haddaan cunay horayan wa ka dareen ma jirto baashaan waxaa lagaa <laughs> rabaa jirkaaga inaa bartaal rabaa soaa dumarka kiili quba oo kaleel ahnoo diyaariadhahaan toaanmaalmood abaaanmaalmood qofk gurig iska dhigana waa ku cashayna tobabarka markuu ka imaado subaii quraada waa ku quraacanagabdho badanoo ii imaada waxaa jir kabtan lungahaye anaga jiimaan galnay ogow bal waxaan rabnaa tookadan ragga inaan iskabaraajeerain iskalkiian rabnaa kabtan taasna garab nugu siiya ay leeyihin gabdhaha dumarka ma cunaan hilibka quwada iyo way cunaan waa su'aalaha inta ugu badan ee laisweydiinayo laakiin googjoog tiv waxaay kuu soo gudbin doontaa warbixin ku aaddan cidda ku saameyn badan wakhtigaani cunista hilibka quwada iyo suwageeda horey raggii maantana dumarkii ayaa si isdabajoog ah u soo dalbado hilibka quwada oo la sheegay in faa'iidooyin badan ay leedahay waa war cusub loo baahan yahay in la ogaado sababta dumarka ay u cunaan kabtan lunga oo ah qof loogu bartay samaynta hilibka quwada iyo suwigiisa ayaa goobjoog t v ugu warmay in dumarka wakhtigan ay ku badan yihiin weliba dumar aad u badan ay la soo xiriiraan kuwaasi oo si isdabajoog ah uu ugu sameeyo quwada iyo sidoo kale subageeda sidoo kale kabtanka waxa uu sheegay in ay adag tahay wakhtigan la joogo in dumar fara badan ay adeegsadaan quwada weliba ay ka saamayn bataan dhanka raggaumees

saaska xaal anig isoo waan dumarka kila quba oo aleel anoo diyaardmaalmoodmadogurgdkuh tbabarmark imd subqukuquaitaag intilibkqubada unustiisaanbilaabay waxbadacaafimaadkyk dareemakabt guuleyaqaar badandhatdhanka sariirta ayaa ku kaliftay ragga inay cunaan qubada laakiin waa maxay sababta dumarka ay u cunaan waxaa mar kale goobjoog ugu jawaabi doono kabtanlunga hadda dumarku oa kusoo darsadee walaahi hadda dad badan oo lafa xanuun kacawaada jiray oo korxanuun kacawaada jirayoo tabardaro kacawaada jiray oo ka mid ah maamooyinka hataa gabdhihii hataa waxay bilaaba inay isku kala kiciyaan markaan oo jiimka gabdhaha add jiimay ku biireen gabdho badanoo ii imaada wa jir kabtanlunga haye anaga jiimaan galnay ogow

taasi oo keentay in lagu jiro xilli dabeelaad ah maadaama badda ay adag tahay in la galo haddana kabtanlunga waxa uu sheegay in asagu qubadu meelo badan ay kaga imaato maadaama inta ugu badan dumarka ku dhaqan magaalada caasimadda muqdisho ay badan, u soo dalbadaan in uu u sameeyo weliba uu u shiilo oodkici oo kale mar kale kabtanlunga aili dabeela <mimitra> lagu jiraa <mimitra> asxaabtii qubada bada ka keena jirta dhammaan hadda baalgamndo xiligaan oo kaleetoasada halis ma gelin karaan ma raadin karaan uwbadda dabela kacsan geiyakasoo hores mala aadi aro ida a ada anig egama wa dubadan hhihi adaliy niga waa lagga keenaa cadalo ceelmacaan markii dhinaca habelaha dhee labadaas meelooda lagaga keenaa rag badan aa igu xidran oo doonleyah ama shirkada eh oo dhinacaas wax ka keenaa i jiro aniga ilsoo xiriiriyo aan ka gato shabeellaha hoose magaaladaas markaa lagaga keenaa magaaladaas baraa waa lagaga keenaa kismaanyaa lagaga keenaa doomana keenaan oo imaadaan caasimada soomaaliya imaadaan dad xiriir aan laleeyahay waa la ii keenaa adiga maalin agtayda lagama waanin hilib qubo ah iyo marakle igama waanin asxaabta igu xihan oo dhanna waa iga helaan haddii aa ka mid tahay dumarka cunu qubada maxay kula tahay buraanaimaowgoobjt abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada